dowdiyaal halkan aad arkaysaan waa deerka xafiiska gobolka waxbarashada ee caasimadda Hargeysa waxana muqaalada idin muuqda sheegay in wasiirki hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habane uu ogolaaday in dad gaar ah mulkiyadeeda qaataan ma aha qolalkan oo kaliya dhulka danta guud iyo guryaha ee la bixiyay waqtigii xukuumadii madaxweyne Ahmed Maxamed Siilaan iyo dalka ka talinaysay waxa ay dawladdu gacanta u gelisay dad shaciba guryo iyo dhul badan sidoo kale shirkado ayaa ganacsi ka dhigay xafiisyo iyo dhul dawladdu lahayd madaxweynaha talada haya Muuse Bihi Cabdi ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo uu ku soo celinayo dhulka danta guud haddaba telefishinka Star oo ku galay warbixinta waxa uu si uu xog u helo booqday wasaaradda waxbarashada barxadda hore ee wasaaradda waxaanu kula kulanay fayeenka wasaaradda Cabdullaahi oo la sheegay in wasiirkii wasaaradda waxbarashada horey uu mulkiyadiisa ugu wareejiyay dhulka wajahada hore ee deerka wasaaradda gobolka waxana digreeto soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Yasiin Maxamuud Xiire Faratoon oo uu kaga joojiyay in aanay cid gaari ku tagri fali karin dhulkaasi afhayeenka wasaaradda Cabdullaahi oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri dawdayaal sida aad arkaysaan waxaanu afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland kula kulanay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Ibraahin Xaaji Xasan Cabdullaahi sida ku soo baxaysa wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in dhul deerka wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka Hargeysa ka banaana aad dhisatay adigu oo wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Habane adiga ogolaanshaha ku siiyay arrintan oo arrinta iyo waxaan kuulay muxuu hadee saxaafaddu warar badan bay baahaysay arrinta iyo arrimo kale oo badan oo ay maanta tahay saxaafaddu siyaabo kala duwan u qoraysay barito leh ayaan insha Allah waxaan kuulay muxuu ahaa si weyn oo waafiya uga warrami doonaa istaar ahaan aad baan idinku mahadnaqayaa aan hawsha barito leh si faahfaahsan uga warramaya insha Allah ma jecelina kasii hor dhaca runtii laakiin ogolaanshaha iyo hawshu sida ay tahay sida aad u aqbashaad waqtiga ay jirteen aad in yaro warbixin naga siiso waxaas oo dhan barito leh insha Allah ayaan wax kulmi waa idinka warramaya.